Assalaamu calaykum wa anigo Maxamed Ismaaciila. Waxa laga yaabaa inaad la yaabtay sababta qof aad fariin u dirtay uu kuugu soo jawaabi waayay. Waxa kaloo suurtagal ah inaad badanaa adigu dadka fariimo u dirto balse aanay kuu soo jawaabin. Taa beddelkeedana marka uu adiga qof fariin kuu soo diro aad si degdeg ah ugu jawaabto. Badanaa waxaynu sameynaa qaladaad aynaan ku baraarugsanayn kuwaasi oo inaga dhiga qof aan tixgelin lahayn. Muuqaalkan kooban waxaan kugula wadaagi doonaa sidii aad qof kasta uga dhigi lahayd mid kuugu soo jawaaba si degdeg ah oo tixgelin leh. Tallaabada koobaad, haddii aad qof u dirto fariin oo uu kaaga soo jawaabi waayo, ha ku degdegin in aad fariin labaad u dirto qofkaas. Hana u qaadan xumaan. Laga yaabaa in uu dhab ahaan mashquulsan yahay. Qofka si waqti ku filan si uu kuugu soo jawaabo maalin, 2 maalin ilaa 3 cisho. Tallaabada labaad, ha noqon adigu qofka markasta bilaaba ama ku horeeya hadalka. Maxaan uga jeedaa? Sababta oo ah haddii aad adigu mar walba bilowdo hadalka, qofka kale wuxuu la qabsanayaa in aad adigu bilowdo. Wayna adkaanaysaa inuu kula soo xiriiro. Haddii aanad muddo la xiriirin qofkaas, waa hubaal uu kula soo xiriiri doonaa. Tallaabada saddexaad, degdeg ha u jawaabin. Marka uu qofkaasi kula soo hadlo, sababta oo ah inaad hore u jawaabtaa waxay cadaynaysaa inaanad haba yaraatee wax hawl ahayn. Si aad ugu muujiso qofka kale inaanad isaga meel u fadhiyin oo aad hawlahaaga ku mashquulsan tahay, ha ku degdegin ka jawaabidda fariimihiisa. Waqti yar qaado, 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo ama ka badan. Tallaabada afraad, ku jawaabo kooban ama jawaabo gaagaaban. Kana fogow isticmaalka emojiska badan. Tus qofka inaanu aad muhiim kuugu sii ahayn. Wuxuu ku dadaali doonaa inuu ku kasbado. Tixgelin iyo ixtiraamna uu ku muujin doonaa. Maxaa yeelay sida caadiga ah waxaynu ognahay inta badan dadka aynu ka daba dhacno ee aynu buunbuunino waa kuwa inaga sii carara, halka kuwa aynu ka cararno ama aynu iska qarino ay yihiin dadka ina raadiya. Nolosha ayaa sidaas ku dhisan. Wassalaamu calaykum.